xubnaha wasiirada ah iyo martida kale joogta qayb galo horyaalka horyaalada yimid taloo furaya aad iyo aad bay farxad iyo raynrayn noogu tahay mar wale dhalinyaradu ciyaaraysa mana qalbigan kula ciyaaraado dadku markaad ciyaarta la daawanayo ama heer caalami haato ama heer gobol ama heer degmee qof walo isha la raacaaba wuxuu xusuusanayaa inuu dhalinyaro yaho inan kaa ordayo loo ordayaado waa la itaal oo qalbigaanu kala jiraa mar walba meesha ay ka ciyaarayaan ciyaaraha waxaynu jecelnahay inay noqdaan kuwa aad iyo aada u muuqda caalamka ka qayb gala oo gobollada ka qayb gala laakiin haynteen mooyaane wax alliya wax laga hrinayaana ma jirto wixii dhalinyarada horumarkooda ah qaran ahaan dowlad ahaan iyo dadkuba sababtoo ah waa xuquuq ay leeyihin dhalinyaradu mar koowaad mar labaadka dhalinyaradu waa mustaqbalkii ummadda dalkan dadka waaweyn ee maanta waqtigoodii soo qaatay dhalinyaranimadoodii iyo da-dooda dhexaba dadka u soo socda ee loo carbinaya waa dhalinyarada ciyaaruhu waxay ka mid yihiin meelaha ugu wanaagsan ee qofka lagu carbiyo hawl kasta oo jirta oo la qabanayo qofka ciyaartooguu bartaa sabirkuu bartaa adkaysiguu bartaa go-aan qaadashaha lagu bartaa dulqaadka lagu bartaa hawshaa lagu bartaa intaasoo dhan bay kubisaa marka qofka ciyaartooy goordhow qaranka u ximanaya isagoo hogaamiye ah isagoo siyaasiya caafimaadku wax ka tari karaa yacni ciyaaruhu wax badan badan bay qofka taraan marka qiimahaasay leeyihiin wasaaradda ciyaaraha aada iyo aad baan u hambalinayna oo bogaadinaynaa waayo iyadoo dhaqaaladoodu yar yahay ayay haddana adkaysi badan iyo dulqaad iyo xaalado qallafsan ayay ku wadaan hawsha ciyaartooyga iyo maamulkooda oo runtii hawl culusa wasaaradaha kala duwan ee kooxaha soo dhiirigeliya ee wasaaradooda ka maamulana waa u mahadnaqaynaa bulshoweynta somalilan gaar ahaan ganacsatada waa ku dhiirigelinaynaa inay ciyaartooyga qayb ka qaataan inay abuuraan kooxo inay garoomada maalgeliyaan inay dhiirigeliyaan waajib qaran oo saaraan hay-adaha iyo madaxa bannaan iyo baayic mushtarkaba waayo waa hawl qaran oo xilka saaraya intaa waxaan ku dari ciyaartooyga waxa laga rabaa oonu kaga daayirnaa cidula kaga daarisa dulqaadka iyo isdhexgalka iyo hogaaminta iyo adkaysiga sanadkan inu ku jiro oo dhan ee soo socda ee dhowaan bilaabaya haddii aan la yidhaahdo wuxuu og yahay oo uu noqon doonaa insha allahu sanad doorasho saddex doorasho isugee daba yaalla mid waxay bilaabaysaa 28-ka bishan waxay dhammaanaysaa 28-ka january waa diiwaangelintii qaranka guud ahaan waxaanayaa ciddii ama kaarki ka lumay ama meel bedelanaysa ama imika soo galay da-dii la qaadanayay in la siiyo fursad qaali ah oo dadka qaranka qiimo weyn ku joogta $5 milyan oo dollar oo inaanta u hayn si gaara waxaanu hirgelinayaa gobol horey isu diiwaangelin sababa jira awgood oo dad badani aanay isa diiwaangelin iyagana waxaa lagu baaqayaa inay isdiiwaangeliyaan oo maanta codkaaga madax lagu noqdaaye codkooda ay kaga qayb galaan dalka hogaamintiisa ilaa ay ka gaadhayaan heerka ugu sarreeya gobolahan intaasa ku dhiirinaya dadweynaha waxaan ugu ku boorinayaa in ay si nabad ah u codeeyaan oo dulqaad muujiyaan waxaan intaa ku darayaa ururada iyo xisbada tartami doona 13-ka haddii aan la yidhaahdo marka diiwaangelintu dhammaato waxaa laga rabaa inay dadka tusaan hadalkooda iyo ficilkooda iyo qorshahoodaba inay yihiin dad waayeela oo obisel dalkan hogaamintiisa oo wax laga furxa mooyaane wax laga naxaa aanu afkooda iyo adinkooda iyo asluubtooda midna ka muuqan si aynu uga baxno xaaladii hore ee ahaa barbarashada dimuqraadiyadda iyo kambeynka iyo xisaabta oo aynu ka qaadanay inta ugu adag hadal aan tulaalo lahayn aan maqaamkiisa ahayn dadkoo la colaysiiyo caruurta oo colooda isku shiida weliba xaafad xaafad oo kala saaro qaranimadu taa maaha xisbi iyo urur siyaasiya oo doonaya dalka inuu horo mariyaana taa kuma dhaqmo taana waxaa dhammaan xisbiyada kumeelgaarka noqon doona cishadhow iyo ururada hadda soo baxay iyo dadka taageera aynu u muuqanno dad
وقنتن إلى ذلك هذا هرمريا ده وقنتن إلى ديمقراطية ده دورشة جو بسليه ده إسكوميل آه أو إسلاجر أيوة أبتي يا ورال يا سيدي يا نادر ولا آه أو آدي أتى احترامه وين أقولنا هاي السؤال هذا حلا عدو بدم أو ما ربنا كنا ترى ولا جرد على ما يه وحنا كم قوسين كرا إياه أو أي نفسنا مدمنين حوجينا يدل كين أو إنه غفر إن شاء الله وهذين إنه قعماس قبصنا أودنا نستعمله أنا عيد بريو بحرين ما أنت سومال العالم كمال في عم بيك مريسة وحدوته وين إن لما قال مريكو أي باسكريين وجبيين إن دورد مريكر أي كوك أسبان إن لا يرى تحيي دبلوماسيا يمد أمان يمد قاربة سومال الآن بيش سبتمبر يسوس عطرة أي دولة وربحين كوكانتو إلى يوشا فلسي كاسو أن هو هذا قاين حين اللي بعنا ذي لبلا قراء هاي هالجريء دوانا إن شاء الله هو إن سجل يوم الحوار وصحيح إن قراء أين هو مقنوه ده هالكال لقى قدرية قدر أنتي كتير لقى سوى أي يمر